الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبديت يردا إذن كسي حالتها سو كورداي كورونا فيروس ودنكينا waxaa soo korortay 81 xaaladood 24 saac ugu dambeeyay waxaa lab ah 50 qof waxaa dhadig ah 31 qof dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44 Jubbaland waxaa laga helay 24 Puntland waxaa laga helay 6 Somaliland waxaa laga helay 5 dadka laga helay da'dooda inta u dhaxaysa hadaan kormaro 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxa waaye 6 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 62 40 ilaa iyo 59 waxa waaye boqolkiiba 20 60 iyo ka weyn boqolkiiba 12 tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tagaysaa 170 ما جرتو dhimasho 24 saac ugu dambeeyay waa alxamdulillah tirada guud ee dhimashada wali waxa waaye taagan tahay 52 waxa ka bogsooday 5 qofood tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126 waa ku celcelinayna mar walba laga madaalaayo qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyi geliyo cudurkan waa cudur si degan u faafa waxaad ka arki kartiin nambarada bishii la soo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay wadankeena waxaad u jeedaan inuu aad u sii kordhay labadii bilood aan leeyahay laga March 16keedii kayskii ugu horeeyay laga helay aad ayuu u sii fidayaa siiba gobolada hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waa markii 81 laga soo dego wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo in la iska kaashado sidii cudurkan looga wacyi gelin lahaa wacyigelinta waa socotaa taqaatiirta culumada maxaa la dhahaa wasaaradda arrimaha wasaaradda caafimaadka wasaaradda informationka kulli bulshada dhan waa isugu tagtay haddana waxaad arkaysaa dhalinyaradii la wacyi gelinayay in iyagii uu aad ugu baahan yahay taas waxa waaye waxa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo dhalinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka uu hadda aad u khaleelo ayaga kaliya ma aha waxay ka soo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dad oo dhan ay la falgalayaan ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay ka taxadar naftaada ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay iyo ka taxadar bulshada oo waajibka saaran waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeena in dadka waayeelada cudurrada raaga qaba il gooni lagu haayo laga dhowro yani in qof cudurkii looga shakisan yahay ama xaaladaha uu yani qatarta gelin kara in laga dhowro in faraha la dhaqdo ugu yaraan 20 second iyo ka badan lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama wax allaala wixii disinfect garan kara gacmaha nadaafada guud in lagu dadaalo in qofka naftiisa marka hore mas'uul ka yahay kadibna mas'uul ka yahay bulshada in adiga hadaad is dhowrto aad qofka walaalka ama saaxiibka u gudbin kartid waanooyinka hadii qofka isku arka cudurka inuu raadsan karo nambaradii la wacanayay oo dad taqaatiir oo loo tababaray oo feejigan inay siin karaan talooyin caafimaad qofkii marka u baahan in loo gudbiyo isbitaalka loo gudbina marka walaalayaal waa inaan ku dadaalnaa mar walba inaan iskaashanaa hal group ama laba group waxba ma soo kordhinay hadaysan bulshada diyaar ahayn meelaha ciriiriga la iska dhaafaa in mask la xirtaa afxirka oo loo qaybinayo bulshada dhan ku heelantahay sidii loo sameyn lahaa يعني قف كستو صومالي وهلي لها ذلك إلهها نفري أمرك وجوني إلهي وطل لكن إلهي وحنا نفري وضبط لجي إن ندذلنا وإن نكون ذذلنا سيد عذر كان أن أجهر تجرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.